kula yega waare ay wateen ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta nin rayada waxa ay ku jeereen wadada Makkah al-Mukarrama ee magaalada Muqdisho waxana saraakiisha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir qayb ka mid ah ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen darawalkii wada gaariga jeeray ninkaasi faahfaahinta warkaasi waxa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyeen Maxamed Maxamuud marxuumkani maanta ay dileen ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ayaa daajisay waxa lagu sheegay 14 jir mar uu goynayay wadada Makkah al-Mukarrama gaar ahaan agagarka taree Biyaano ayaa kulanka ciidamada midowga Afrika ayaa waxa ay ku jireen wadada isagoo marxuumkani markii ay jireen kadib halkaas ay kaga gudbeen meydkiisa isla markaasina aanay u istaagin ciidamadii midowga Afrika ee jiray marxuumkani raidka ah ee maanta ay dileen markii ay ka gudbeen ciidamadu ayaa waxa halkaas isku yimid qaar ka mid ah dadkii xaafada Kaagdho waa kuwaas oo ka carooday iyadoo soo gaareen ciidamada amaanka ee dawladda Soomaaliya waxana dadkii halkaas isku soo xoomay iyo warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada gaar ahaan taliyaha ciidamada saliga degmada Hodan kaasi oo ka warbixiyay isla markaasina sheegay in gacanta ciidamada dawladdu ay ku dhigeen askarigii geystay dilkani gaar ahaan darawalkii waday gaariga ninkani jiray si qalada ku dhacay meedkii nina uu ku dhintay waxaan dilay baawurta AMISOM ee ciidanka xoog militariga waxaan booliis ku guuleysay in qabtaan waan qabannay gaadiidkii dilay waan la abaal mari doonaa hadii la idmo meedkiina waa la qaaday wabillahi tawfiq wasalaamu calaykum qaar ka mid ah qaraabada marxuumkani ay dileen maanta ciidamada midowga Afrika ayaa waxa ay warbaahinta iyaguna u sheegeen mar ay raacayeen meydka marxuumkani ka geeriyooday in ciidamada dawladda ay ku wargeliyeen in gacanta lagu dhigay isla markaasina uu xiran yahay askarigii waday gaariga ninkani jiray isla markaasina ay tiigsanayaan sharciga waxana mid ka mid ah odayaasha ehelka la ahaa marxuumka geeriyooday hadaladiisii isagana ka mid ahaa salax nuur maxamed ali iraada waa 41 jir ha arul waa 72 ani waxa baan ka cid ahay ahaan xaskiisa waa jooga haddana qasatan kuma ehel u hanay ani santi miska baxay markaas waa istaagay waa iska baxday wax oo halkan uma hayo hawshada hore u dhati waxa lagu qadciyay dadweynaha umada mad Soomaaliyeed iyo booliska waxay nagu wargeleen in ninkii dhibaatoos geystay uu xiran yahay anigana waxaan rabaa ilaa aan soo arko meesha xiriyay iyo sidoo kale xiriyay aanan soo arkin ma aaminaynaa xataa meedkii saata lama qadayn madaxda dawladda waxay halka bay waxay sanaa waxaan rabaa in cadaaladda salaaysan lagu salaayo mid kale ee tacaddiska iyo dhibaatada baahsan ee shacabka in loo geysanin ee la daryeelo qof kasta ee ilaaliyo korkiisa iska ilaaliyo xumaan ninka qoraansha oo xun markii qaniinto xay xaldheeya wax ka weyn ninkii qabtay maxaa laga rabaa in dawladda ay gacanta siiso ay agoor tagto falkani ayaa markii uu dhacay waxaa si weyn uga naxay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho gaar ahaan dadkii Kaagdhowa meesha uu ka dhacay shilka waxana saraakiisha ciidamada dawladda ee goobta soo gaaray ay dadka Soomaaliyeed ay ugu baaqeen in istajiyaan isla markaasina sharciga la horgeyn doono askarigii ka dambeeyay dilka marxuumkani maanta rayidka ah ee ciidamada midowga Afrika gawaaridoodu ay ku jiireen magaalada Muqdisho Maxamed Maxamuud Royal TV Muqdisho